sida uu qabo anshaxa hufnaanta doorashada xubnaha guddiyada waxaa ka reeban in ay taageeraan sida aan dhowr jeer ku soo celiyey oo ay taageero gaar ah u muujiyaan si dadban iyo si toos ah musharaxiinta doorashada ka fogaada wixii saameyn siyaasadeed ah ma sheegan kartaan garab siyaasadeed aanahay garab A garab B garab C waa inaad ka fogaataan waa inaad dhexdhexaad ahaataan haddii kale ma tihidiin guddi doorasho oo xor ah waxa aan maanta idin wargelinayaa in la baabi'iyey doorashada hoggaanka guddiga doorashada gobollada waqooyi ee horay garab A iyo garab B midoon raba ahaada isku doortaan wax la jiraa ma jiraan doorashadaas waxba kama jiraan saa darteed waqtiga iyo goobta doorashada waxaa idin soo wargelin doona xafiiskayga iyo guddoomiyaha guddiga doorashada fiit waqtiga ku habboon oo laisku afgarto soo war cad maaha waa mahadsantiin mas-uuliyad ayaa idin saaran kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo mid ka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya labadaba inaad u sinaataan aan rabaa macnaheeda waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhagaysanaya soo maahan in la maqlo waa mamnuuc maadaama aad dekreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idiin aqoonsaday inaad tihiin guddiga siid ee somalilan waxaan idin xasuusinayaa horena idinkugu sheegay inaad ku dhisan tihiin xeer ra-iisul wasaare sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra-iisul wasaaraha iyo madasha wada tashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir oo ka mas-uul ah geeddi socodka doorashada dadban ee dalka